ayna soo socdo qodobba ku saabsan dalka Soomaaliya oo ay jiraan sida wararku nagu soo gaarayaan laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kac kuwaas oo bambayn doona kooxaha ka durdurdayo koonfurta Soomaaliya hadaba waxaan arintan iyo waliba qodobba kale oo ku saabsan dhanka Soomaaliland aan ka wareysan doonaa saaxiibkay goor inta badan indhaha ku hayay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya goor uu ku soo dhawow fargada maasinta ku dhawahay in hadaan markii hore u galo waqtiga maahar waqtiga aan hayaa hadaan markii hore u galo waxa waa dawladda federaal Soomaaliya waxay soo imsatay laba diyaaradood oo kuwa helicopter iska loo yaqaan ee wax bambaye ayadoo markaas uu isticmaalay doonto la dagaalanka ururka Al-Shabaab maadaama dawladdu ay ka go'antahay inay Shabaab kala dagaalanto marka hubkaani waxa waa la sheegay in hub kale oo cusub iyo gantaalo waaweyn ay soo qaado doonto dawladda federaal Soomaaliya waxa la qafiifiyay in hubka cunuqabateynta ayaa laga yara qafiifiyay waa gartay taas ay marka faa'iideysanaysaa maadaama dagaalanka Shabaab ay ku jirto marka dawladdu waxa leeyahay 100% boqol hadda in niyad ay u haysaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab waxaan laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya Xashim Maxamuud inuu tago magaalada Dhuusamareeb sida warkeena hore u sheegnaba in jiidaha hore ee dagaalka halkaas uu ka hagi doono iyadoo ugu dambeyn diyaaradaha helicopterska ee labada loo isticmaalo dawladda qoyska Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin meelaha ay ka mid tahay Ceelbuur iyo Cusweyne iyo Galhareeri waa meelaha ay ku xoog yihiin ururka Al-Shabaab marka arrintaas waxa la sheegay dawladda inay horumarka gaartay hub aad u culusna ay soo iibsan doonto ugu dambeyn Shabaabkii dawladda loo feysteen doono Gooniyo wad maasan tahay intayna ka bixin koonfurta Soomaaliya ee kooxahan waxaa la tilmaamayaa in bari dhaweeyto markii lagu qaaday phase 1-kii ay rajadoodu aad iyo aad u yaraa laakiin markii uu ka kala dhantaalmay dagaalkii xoogana ee lagu hayay inay khadka ka baxaan oo dib isu ururiyeen oo ay waxyaabo farban sameeyeen oo dhalinyaradii marna habaabiyeen oo adey hub loo gudbiyo dawladda lafteeda waa tii lagu weydiinayay inay hub u gudbiyeen marka see weeye marka hadda xaalku marba hadii horta dawladdu ay hesho diyaarada ay u madax banaan tahay gantaalada ay ku garaaci karto waxay fududeynaysaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab awal markii dagaal galayeen dawladdu waxa la dhihi jiray in maalheeba la dagaal galeyna diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga na caawiya maalintaas dhowr mar inta loo duqay laga tagi jiray laakiin hadda dawladdu ayada ayaa duqeyn isticmaalayso waxayna ka hagi doontaa magaalada Dhuusamareeb oo noqon doonta halka diyaarada ay ka duuli doonaan iyagoo markaasi duqeyn doono in meelaha muhiimka ah ururka Al-Shabaabna waxay u moodintaa haddii mar duqeyn lagu bilaabo oo weliba duqeyn joogto ah lagu wado inay soo dhiibi doonaan rag fara badan oo caldheer oo ka mid ah maalmihii lasoo dhaafay isagoo waxaa la sheegay intuu guduutay xoolo islaamka intuu dhacay oo cunay guduutay ayaa laga sheegaya baraha bulshada inuu soo galay marka ragga caldheer iyo ragga lamidka ah waa la soo qaban doonaa ama madaafiicdaasi duqeyntaas ay ku dhiman doonaan dawladdu waxaa la sheegay in hub aad u fara badan ay soo keensan doonto fargudo aad iyo aad baad umahadsan tahay dhanka waqooyiga Soomaaliya ama Soomaaliland waxaa la tilmaamayaa dagaalada qabaa'ilka ee ku dhaqanaa deegaanadaasi in ay sii laba kacaleeyeen oo xaaladdu ay faraha ka sii baxayso waxaana ugu wacan baa la tilmaamayaa maamulka Soomaaliland oo hogaamiya Muuse Biixi marka maxaa ugu dambeeyayada horta dagaaladii way ka jiraan oo hadda maanta ciidamada gurmada ay waxay gaareen deegaanka Ceelmegaag iyadoo markaasi ciidamada cadmadow oo hogaamin halkaas ay tageen ciidamo kale ayaa waxa la sheegay dhanka Soomaaliland kiimid ayaa waxay soo gaareen qorolugud iyadoo markaasi labada dhinacba isku muuqdaan marka waxay sheegeen in dagaalku uusan joogsan doonin in labada dhinacna waxaa maleysa aag cusub inuu Muuse Biixi kaga furmo dagaalka oo halkaasi qorolugud iyo Ceelmegaag inuu dagaal cusub kaga furmay iyadoo markaas la yaaban yahay oo Muuse Biixi cabdimaamulkiis ay yaaban yihiin ciidamadii maxalla Soomaaliland oo gooj cad ila sacarood ku sugan ayaa haddana waxa weeye dhabarka dambe laga bilaabay dagaal oo gudaha Soomaaliland ay hadda loo sii socdaa mar haddii marka baash isdhaaf ay noqoto oo la isdhexgalo baasha isku dhidhimaysa sidaasna sida uu Muuse Biixi rabo ma ahayn arrintaasi aan hadda marka dagaalku u socdaa in welina waa la isku ruqaysanayaa wada hadal oo hadda rasmiga ma jiro inkastoo reer buur ay isku dayeen inay xabad joojiyaan taasina waxay dhahayn SSC suurgal ma ahayn inta maxalla ilaa ciidamada Soomaaliland laga saarayo gabi ahaanba dhulka Sool iyo Sanaagiceen ama beelaha harti dhulkooda laga saaray waxa badda joogsan doona malahan ay yiraahdo haddii aan taas ka gudubno maanta waxaa la soo saaray jadwalka doorashooyinka Soomaaliland iyadoo markaasi sidii la rabay aysan u dhicin oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xisaabta la soo hormari doono oo sanadkan dhamaadkiisa bisha 12-aad xisaabta lagu dhawaaqi doono 28-geeda kadibna la soo saari doono 3 xisbi oo tartanka si toosa u galayso taasoo marka meesha ka saarayso nimanka mucaaradka ahaa ee Ucig iyo nimanka lagu magacaabo Wadani labada xisbi meesha ka saarayso maadaama kaararka aan la siin doonin oo laba xisbi oo cusub oo Muuse Biixi wato kaararka la siin doono si ay tartanka ula galaan Muuse oo tartan beelaad loo dhigo kadibna 2024-ka Noofeembar 13-geeda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dhici doonto marka waxa la leeyahay burbur ayay gashay Soomaaliland maadaama doorashadii oo afka u dhigtay Muuse Biixi Cabdi sidii laga rabay ee mucaaradka isugu yeenay noqon weysay
هذا هو أروس أي كجرا ليه بلها كر حجز أي أدو بلا بينه أروس ذن مركا أريتن مركا ملهير قلي إن لبي بشه ديسمبر سوس عطا أي أذهبتها عصوب أي إسدوان قليا ها وتو إسدوان ها ولو كنا باقي لكن ده كنا باقستي إنه سحاف دلها الله دم لكن قد جي وير كانوا صرف ريستن جدول أهنا أسوس صار لكن كنا باقستي بس دم هاي مركا كنا باقين بري أم بري دم بعد كنا باقين هاي مرة دي حسابت لصور مريانا من مكان معارض كحوم ميلا مش تاس مرك وحكينا زين أعمال سلطتك أما دجال أم بربر وكدع سمالا تاس أي أصابة هي موسى أنا مرة بينه حلوة ضقاب سد أما ميسك اللي ماذا سمر كاس الدور شيء حلالة أما حرة على وقلا بقى مرك أرنتي موسى وهر قشة مرك أرنتي موسى وهر قشة ولي بدور شيء أنا أفكو لك تي حسب إذا سو سعر دون ولا بحسب معي كلا أبر واقعي حسب كلا اللي يراده كده من مرك أس أي أسوق أور ربنا ماشي كانوا مرك ماشي كانوا نترت برا أنت لقى أن موسى وساس كوسولات أرد أس مرك إن قرك أي وسارة موسى إنه كوجلستو أيضا إنه مكان معارض كلا ماشي كبحم هذا مرك دجال إيوه وبارورسي إيوه حب لا بين راق أدوين أيق الرب إن الله دجال من موسى بيحبي إمام الكيسة أنا تا مركو حكي إن موسى والرب إن سملا وبربريو أما إنه أسق صلاب مركا بيلاهن جرحاجيس إنت بدن أيك سوجيدان لبدن حزب قرن ودني يكلا وعيد ما أيق جوان كودا مركا بيلاهن لقي ما دو أزحاب تم حاوة إن جوان كودا أيق ودجال ودك لو فر الملا هي سبتو أي مر بهدي حزب إذا لقي ريبا أو أي مركا روح ريبين إن ما راح تنم الدورشة ما يحتوينا على صور مري سي مركز ما يحتوينا لو كلا بحو حساب تل مركز لقبته أي أسيب مصوب بإحساس ده نقوم جرت لما كم عارض كلا كده نقوم جرت مصوب حر أي واحد صور مرنا إن محل راد دورشة ما يحتوينا ما جرتو دورشة ما يحتوينا دبوا دعيس السنة دي أفر بلاد كله دبوا دكت دورشة ما يحتوينا تاس مركا واسيب جوان كيس وان وغير جلسة ميدا كلا إن أرنتن هذا إن حساب تلو صور مرنا مصوب وتو oo qorshii soo mucaarad kana waxdana ugu jiro mala marka mucaaradku gabadha meesha ka baxeen hubaarorsiga iyo maliyo soo dhaafay qoriyo lagu gaadanay burco ayaa soo kordhay taasoo keenaysa marka in qalqal amni oo ka dhaco Soomaaliland gudaha ayadoo Soomaaliland marka hore dagaal kula jirtay la sacanood oo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa NSC score for dhayn goojacde hadana dagaal kale oo ka bilaawday maxallada qori lugud iyo aribo beshil iraado ilaa cilmiga la isku heesto ayaa hadana waxa sii bilaabay dagaal gudaha ayaa bilaaban doona burco iyo hargeys u dhaxeeya ayadoo markaasi labada qol ee beesha habar awl ibaraha gar hadis dagaal toos u dhaxmar doona furgudu marka hadis waxa ugu dambeysa ku weydiyo gooniyo qoladan marka asxaabta mucaaradka ma laga yaabaa inay samir qaataan oo iska badaayaan oo adigu iska walaaqdo asxaabisa yar yar ka iyo xisbiga sanhaatan ee talada dalka haya haddii Soomaaliland la wada leeyahay ma ahayn taas Soomaaliland la wada leeyahay doorashada tartanka dhaco oo si madax furan loo tartamo oo si caadi mabaax loo jeedo loo tartamo ma ahayn taas taas waxa way xukun maroorsi oo Muuse Biix Cabdi ku dhahaa waa Ahmed Madobihi maxal ilaahaa ee Jubaland joogo kale ayuu sameeyay ninkan doorasho xiran ayaa noqonaysa marka doorasho qofka hadduu xirto in walba markuu yimaado wado cusub oo furmaysan doorashada xirtee noqonay oo qof la tartamay isan jirin arintaas marka culays weyn keenaysa isqabqabsan oo keenaysa dadka deegaanka ama qabiilada halkaas wada degan oo isku direysa marka dowladnimo dad wadi kar manin ayuu raad koor in kale raa wasiirkaan in Muuse Biix Cabdi madaxweyne maaha arintaas inay soo socotaan u maleeynaa dowladnimo dad wadi kar manin Muuse Biix Cabdi madaxweyne maaha in ka dhici doonto meeshan loo kala tigi doono dowladda federaal Soomaaliya loo tigi doono halkaas ay baash ku socotaa hadii isbeddel uusan imaan marka waxa uu muuqataa beelaha garxajis inay halkaas maamul yar oo calan ay gaaro inta yar samaystaan ay xasan sheekh maxamuud ay calan Soomaaliya sidii SSC ka dhacday waliba reeboram waxa naqsiin ayagu waliba calan Soomaaliya aad u raadinay hadii garxajis iyo reeboram iska shadaan baashu de marka wareer noqonaysa marka in calan Soomaaliya in laga taago doono Hargeysa burco aanu maleeynaa marka iska dibna la dhigi doono dawladda Soomaalidu way midowday wax la yiraahdo in go'do si taagna ma jiro taas ayuu qarka u saarada Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa ugu talagalay inuu Soomaaliland ama burburiyo ama maxal ilaahda in isha ku asugu markaasi in sidoo kale oo ku soo noqdo labadaas qorshe ay wataa in qol walba waxa waa dhinac si gooni waxu arataa dadka siyaasiyintan waxa waa dantooda ay ka fikiraan mugi dan shacab iyo dan guud kaba fikiraan hadoo Muuse Biix Cabdi nin naxariis leh ama dadka kan xay oo yahay dagaalka la socda dhibaatooyinka ka geystay iyo heerka uu gaarsiiyay waa arkaysa hadda waxa leeyahay Muuse Biix habeen imaan wax ku qarwaa Cabdi Madob ninka leera oo nafta u keenay meel kasta oo far qaado oo la qaado waana dhalinyaro ah waana maxal ah aad u tartig badan qaabka Muuse Biix ciidamada uu la dagaalay qaabku qorsheeyay inuu la socdaa hey markoo aan og dagaal oo ka furo dagaalku uu la joogaa haduu cilmiga ka furo wala joogaa cilaa fuulo ka furo wala joogaa meesha rub dagaalka fur goojacad oo ka furo wala taageen marka nin aad madoob ee nimkay Soomaaliland ah habeen kasta ku qarbayno beelay kar xadiis aad ma baan dhawtay in abar jacal ninka gudoomiyaha uu ama nawdon ku wuxuu dhahay in ciidamadeen waxa la hayay ninka lagu magacaabo Cabdi Madoob marka qof kasta oo hadlo oo reer Soomaaliland ciidamadeen Cabdi Madoob la hayay taageen marka arintaas waxay keenaysaa in Muuse Biix Cabdi uu dhiiqo lugaha
galo isaga markaas nin dhalinyaro ah oo isisi ka soo jeedo in 100 sargaal oo asagu u heesto ka badiyay isla markaana ku hareeray goojacad iyo meelo kale oo farbadan eedoo markaas aan ceeb ay ku tahay maamulka oo hoggaamiyay Muuse Bihi Cabdi Ethiopia aad bay u akrantahay marba marka ka dambeysay Ethiopia gud madow ay si galeysa qeyladaan iyo dheela aad xun way ka soo yeeraysaa haye ciidamada mucaaradka ee faano waxay weerar qaadeen ee ugu yaraan 8 jahood sidii warbaahinta loo yaqaan intercept ee ka hawlgashay deegaanka xamaarada ee intercept dad waxaad balaaday warbaahinta hawlgashay waa deegaanka xamaarada waxay sheegtay in ciidamada mucaaradku ay weerar ku qaadeen 8 goobood oo waaweyn oo yaraan 4 jaar ay si weyn u sii xoogbadeen dagaaladooda oo kuculusna laga maqlayo waagirta magaalooyinka gacanta u galay mucaaradka waxaa kamida magaalada Raaya oo ah magaalo strategi ah oo labada maalmo ugu dambeeyay ee dagaal aad u culus ka socona faraha laga gubtay ugu dambeyn gacanta waxa uu gashay xoogga mucaaradka iyadoo ciidamada dawladduna halkaas iskaga soo hulaan dibna ugu soo guriyay noqdeen goobihii ay markooda hore ka duuleen iyo deegaan ay markooda hore ku fadhiisay ku lahayeen waayada ugu dambeysay baa waxaa kulmay xasaasi ku yelanay magaalada Bahar Dar ciidamada howlgalada ka wada deegaanka xamaarada iyadoo halkaas kulan dhirigelin ah loogu qabay saraakiisha ka wada howlgala deegaanka xamaarada saraakiishaasi waxay sheegeen in ciidamada dalka Ethiopia ay soo wajahday caqabad aad u ballaaran oo moral jab iyo dagaal aan dhamaanaynin oo ka soconaya waqooyiga Ethiopia ama gudaha deegaanka xamaarada iyo Tigrayga saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadu si talantaalis ah ay hubku u yibsanayaan ayna si guuti guuti ay u goosanayaan oo mucaaradka iyo isbaaradu ay si weyn deegaanadaas uga hirgashay ee warkani hore waxaan ku sii deynay ilaa iyo 1500 oo ka tirsan ciidamada makala ka yaaga ee dalka Ethiopia inay jabhada faanay isu dhiibeen marka arintan maxay ahay aan way jirtaa ciidamadu si maalin la u goosanayso saacadle u goosanayaan ciidamada Ethiopia sida ay saraakiisha goobaha deegaanka xamaarada ku sugan waxay sheegeen ciidamadu inay mushaar la'yihiin shantii bilood ugu dambeysayna wax mushaar ah ciidamadu soo dhicin gunnana haba sheeginba marka waxay leeyihiin ciidanka Ethiopia dagaalka oo daba dheeraaday iyo muddo dheer oo dagaal socday niyad jab weyn baa soo wajahay ciidamadu waxay u goynayaan mucaaradka u yeedhinaya waxay leeyihiin waddanka waan qabsanaynaa inqilaab baa dhacaya ee dhaqaale la helaya dawladda wax burburinaysa ama dagaalka socda waa laga takhalusay in walba dhigaada u hor marka ciidamadu mucaaradka u goosanayaan ciidamada mucaaradka labadii maalmood ugu dambeeyay soo karaar qaateen malacaba bixinayaan marka iyagu ayagu lacagba bixinayaan laakiin waxay leeyihiin waxbaad boobaysan sharciyada ku shaqeynaysa ciidanka dawladda lama ogolayn wax boobaan wax dilaan dadka dukaamada boobaan laakiin mucaaradku dawladda burburinaya xafiisyada dawladda iyo mucaaradka iyo istaraatiijiga iyo gaariyaha dawladda wax kasta oo dhaqaalaha la burburinaya lacagaha la helaya aad u badan marka mucaaradku guulaha gaareen waxa ka mid ah ciidamadii oo ku beeraya oo dagaalka furunta hore tagay iyo u saacidayay magaalada kale ee godon ku jirta waxa weey magaalada Gornar ee caasimadda labaad ee deegaanka xamaarada ugu yaraan 4 jahay dagaal ka socda deegaanada ku hareeraysan dhan dagaal baa ka socda dawladdu saacadii la soo dhaafay halkaas waxay u daabushay kumanaan ciidan ayay u daabushay si magaalada loo difaaco hase yeeshee maamulka goolka xamaarada iyo saraakiishaasi magaalada waxay ku soo rodeen doob ku soo reeyeen bandu baa lagu soo reeyay ayadoo dagaalku wali u soconayo marka gobolka xamaarada waxaad moodaa inuu wajji kala yeelanayo oo isbeddel uu ka dhici doono degdeg ah oo laga yaabo dawladda Ethiopia ee isbeddelka halkaas ka dhacay maadaama isbeddel mucaaradu dawladda la dagaalamayay tii waxay noqonayaan laba dowlad oo dagaal ay ma noqonayaan haddii xamaaradu gudaha gacanta mucaaradku u gasho abiy axmed su'aal soo gujay adag tahay sababtu tahay dawlad mucaaradu bahar dar ka talisa oo sabab amarkeeda ka qaadin waa laba dowladood xaaladu aad iyo aad bay adag tahay wax la saadaalin kara ma ee shidow waxa la tilmaamayaa in siyaasi furka ku soo wajahan yahay magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia shuruud buuna ku xiray arinta halkaasii maxaa la kala maxaa gala kara ee siyaasi furka iyo abiy axmed waayada ugu dambeeyay shirki ka dhacay qaahira ka dhacay ayay kulamo xasaasi ku yeelanayeen oo waxa dhaxdhaxadinayay midowga afrika ee guddiga ka socda ayaa dhaxdhaxadinayay labada nin waxay isku haystaan nin waa dulmane nin waa wax dulmiye ninkan abiya waa dulmane waay ay ninkaas u dulman yahay ninkaas wuxuu leeyahay abiya axmedow ciidamadeedu Ethiopia kama baxayaan ilaa ay burburiyaan sida aan rabana aday sameen haddaan sida aan rabaa sameen weydana adna waa tagi Ethiopia oo burburin ninka wuxuu leeyahay nimanka dawladda dagaal kula jira faano aan hubeeyo niman nabadii qaatay oo adkaad kaatayna aan la dagaal oon aan ka xanaajino adduunkana shuruud wuxuu ku xiray abiya doon tiibi inflation gobolka Tigray haddii hal xabo oo dama ka dhacdo oo ciidamada Ethiopia ay ku ridaan ruux Tigray ku dhinto in dhaqaalaha adduunka dhana laga jari dalka Ethiopia lacag la burburinayo dhaqaalaha dhanka kasta laga burburinayo gudaha Ethiopia farax laga qaaday oo Ethiopia galbeedka isku hayeen ay meesha ka baxayso marka abiya laba mid dooro waay inuu dalkii burburo iyana Tigray la dagaasho hadana mar kale haye ahmaran bila shuruud ku leeyso haye ahmaran sirta u sameeyso haye marka wax isku hayo ninka wuxuu leeyahay wal wax wal warta miiska halkaas ku imaana ma biyo soo noodin soo siin doona masaarirta uu ku fadhiisanayo iyo kursigu bilaa isxir uu u dhigi doona xil aad u maray iyo mar ku bari hal mar aad sameeyo ma yu dili doona ninkan oramka waa askari ma shan ku dhufan doona sayr tirin isku dhaxayaa lama garanayo
لكن محل صعود دولاسين أفريقيا يو دولش على صعودة ورح نحط كم حوالي يوم هالك أو فرستور دنت على كذا وأنا قا غني وبرنامج كم حوالي يوم وابا دد باب جوب شوك أبا جوب شوك بكيه لون الأسبوع مين كرو هاي وح دور لك سبعين كرا هاي لكن أدب إحنا خصية أبيو أبي أدب إحنا خصية هاي لكن وح تو برا يا صدم يكون أمليشيا ده أحمرة هي إريتري ده بالكش هاي وكون الدولت دجال كل جرا هوب كي ميلتري إريتري يا استعمال يعني هاي وحاسون السياسة فرقة كده بيجي هاي أسوي أبي كحمانية هاي السياسة فرقة حوله يا معارض كتب بران هاي بدان عسمرة هاي أبي وح فلها فلو هاي وأنن دجال أديار جروبي هاي نن نبض كتب بره يا نبض إريتري توانا ما هي السياسة فرق هالك قرشة وتحوي أنت كري ولا دجاله إن أبي وتكري ليش ينكر هي مركي أبي لو ميت ماشان بقى أرتي أنا وحلوس كفاية وبانتها هي بقولك بقول إيش فاهم وياه وبانتها هي وأبي أحمد وقوان قاعد مركي سؤال هالك كاوي دي قل هذا مركي تيب لا في ولاية هي هلا ما ضحى ذي اللي ذك شعب كان ما هي ذك ما ضحى ذي هذا كتري هلا لا يولية أرن كسو أرن دافي عن ما أحمد ما يقدر تكسو لينين ما توبي سو نكون نكون مواطنين توبيانة هي خلاص كي أبي كان عايز مجلس لكن وجهين هيه وجهين يتوب انا والله شقيه تقري وتقري ورما حقت وحي تلباميسا ان ارتري اي ربطو الى اي بقول نين او سراكيلي سراكيل حجير يا نمنكي وحسوم مامول جري او كده جدا جريدا اي نينكي اها مخان كو دحاي غعما تاغ جري دمان با ان برتا لغا اسلو marka arintaasi soo arin fiican ma ahaatay yutubi wadiga lahayd maya qoomiyadan mudabada bal xasuuqay haye labadi sare la soo dhaafay waa la xasuuq inta laga dir karo laga dilay qoomiyadan la cirib taro adduunka qaar ka afrika dhamaad tigreega lama ogolo hay mahal dowladaha waaweyn ba ilaan mararka raaya dul taagan oo soo weeraray youtube ba haday xaalad inta ka sii wadato hadii lagu heshiin tigre la tirtiro youtube dhamaad jirayno la tirtiri hay tigre inay jiraan oo youtube gunu waadaan oo wax meesha ku jira may dambiliyaasho soo koobra yey dambiga galeen radan ku diidan ma irtiir dambiga galeen may dowr deegaanka ba dambiga galeen dowr deegaanka la dagaalamay tigray dowr deegaanka la dagaalamayaan may inaba soo seenno hadaan la dagaalayna tigray ka argoosareyno wax gaar waay laakiin wax laga hadlay waa etiopian kan adma xamaarada weyn may ninkan wuxuu ninkan wuxuu xamaar gar baan u seenay tigray ba bisulay nimankan dambiilayaasha hal la yuulayay ilmo dambiilayaal ay dambiga galeen تكرينا أي هذا قربوا يهين أحمرنا أبي وحصو غادة بالمرة ندو قيمة كوس رجيت كذا نوال بركة مقالون كذا نوال بربوري كمبنيان أحمرنا وخلاص ما أحمر أبي ما أبينس هذو ما أنت رح تكرين ما موري أحمر يا تكرين وهيشينا جان وأبصينيو أتسمي منا جان مركا تك أسوى مد كم ده أسوى ده أنت أسوى أو تو تكرين لسه عدو أحمر الله ويرى بلاد لكن هذو ما أنت رح labada wadiiba dagaal baa ku qaadaya meesha faraayka baxaysa oo markii wax iska bicilin karto ee waa gartay maxaa marka dhankan hadaan soo dhaacno dawlad deegaanka Soomaalida bulwaan gali doona dadka Israa'iiliyiinta la qafaashay ee marka maxaa ugu dambeeyada ee dawlad deegaanka Soomaalida ninkii Ibrahim Dheeraha ayaa markii la qeyladaan afka furtay asagoo xaaladda Itoobiya aad iyo aad uga dayriyay wuxuu sheegay Itoobiya inay soo martay marxalad aad u kala duwan oo kala fog xasan yeeshay hadda ay meel marayso waxa loo yaqaan ku shitiga hoggaanka waayaan inkastoo Soomaalidu ay sawirtay oo Axmed Shidiye aan faarax oo sawira ay meesha joogan walaalay ku shitiga ama ugu joogtay laakiin waxa lagu dagaalamaya qoomiyada kale Axmed iyo Tigreega booskooda lagu buuxinayaa nimankaas waqtiga booska joogen dadkooda wax tar bay u lahayn laakiin nimankan wax tar inoo male waa boos lagu buuxsanay ku shitiga Oromiya oo lagu buuxsanay waan marka wuxuu sheegay inuu raisul wasaaraha Itoobiya أحمرت عقدته وقاعد يتكري ويتوب يرى واحد كستو أبسيني يسال كل عن جري إلا بابيو أرتاد يقيس كلا بابيو ربا نبغي أحمرت رمضان حكويني إلهي كوب إلهي ربي بري بكويل عليه ربي بري ربي رالو قدو رمي يكو بري تاو كلا دعي رمضان تجلس كاس وقاعد أحمرت ما له تعدم عن تكري اللي هشيان ونبى يدري بعدين مقرة تكري واحد أفر لا تسع كبح ربط حدات كبح ويدو شنبك ودع وصو عري أحمرات يتكري فوديس لقلك تكري واحد أنا قاعد إني أنا حسوق جري وتوبي مصر راعي وكي بدري تكري يعني إربط كلي عليه الله بدنا نمسك له فرتين نبي كوردونك سكينة بابا بخير خسارين قرابة من البيت هاجنتها لو قدر السوق على هذا هذا أبي وحد يارنا ما يرقرشها إن اللي يقول لو قدر أحمرية ما دام هرمري يلوي تكنولوجيا إلى جنب قادم
لقد انجلش كانوا بيحنا مش مرجع حمارة خرية كبايسة مرجع بس إنه وبر برتج توبي وبر برتج حال كفرة وكبيح سومالي بحجري أما هكذا قاتانا وجوانا هكذا قاتانا كوزا جوانا يينا كوشتي كوزا قرب سيان لبنا وامد بول لبنا وامد بول لكن ويا حمارة توبي الليجري فرها يكبح واقرني دد بالوقف دوبتي إسرائيلي رسالة تلمامي إلى عشر روحه دد كسبحها هاي دد كسبحها دبل بسين هاي وراشان قفد ما له رميت هرا الأفضل كو كي العقل هو فردامي لا بقول مليون أو بربا لوجز ده يعني نقدر نسروها بالي نسروها كو هذا رشان كلا لاف دبي هاي وحكوا هستان بورا حمارة دي حمارة كويستان واقر سفارة دي لسحر لنا هاي وحيد العق توين مليون أو بره هذا نسمع وسيدينا هاي دول دي تو سفارة دي وشجر هاي سفارة دي وحكوا على عشان ما نقول حمارة ده لأن ما كان سوداء هاي أديات بومات سياح كاسي وحوها نكاي تبدون كفا الله ده حال ده dalka Soomaaliya dawladayaal xubinteena faaqidaadana inta ayaynu ku soo gunaaradeena inta dibdambe ugu kulmi doono midkan mid lamida waxaanu idin kaga tagayna sidaa iyo nabadgelyo.